السلام عليكم بومبي ومجال الرومان قديمة وحيكوتا لقعن كنابولو تليانيغا وحول بعادي اي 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 انكهر تاريخ دمرك اي تضباطن سجال ميلادي تاريخ ذاس وقرنيغي كوباد اي ميلاديغا اي او حكاد عي شي عجيبة مجال ذا سيكون نوالايين لبضب بقولو كن اي قف هل مر اي اي waxaan dhulka la sameey vulkaan aad u weyn arrinka ajeebka ma taqaanan qof walba meeshii uu joogay ayuu meedkiisa dhagax ku noqday ila maanta waa loo dalxiistaga magaalada waxa laga yaabaa inaad aragto qol dadka ay jiifeen sidoo ay dhagax ku noqdeen waxay ahayd magaalo caan ku ah xumaanta oo dhan heer dadka alaabta ay adeegsadaan ay u ekeen jireen xubnaha taranka bini'aadamka 1700 oo sano ayay magaalada aasneyd warkeedana la waayay ila laga helay raadkeeda 1748 kadibna waxaa la ogaaday in ay tahay magaalo aad u weyn ila hadda maalinbo qayb ayaa la soo helay magaaladaas 3 meter ayay dhulka hoos ugu aasantahay.